baryahan dambe waxaan baaris iyo dabagal xoogan ku haynaa shakhsiyaad ku eedeysan dambiyada la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ah dambiye halis ku ah jiritaankeena dowladnimo aasaasna u ah inuu lumo xiriirkeena dhaqaale ee caalamka. Dambiyadan ayaa keenaya inuu kobco dhaqaalaha maleeshiyaadka argagixisada ee ku maalgelinayaan burburinta bulshadeena Soomaaliyeed, fursadna u siinaya inay beegsadaan qof kasta oo ka mid ah bulshadeena Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, xafiiska xeerarleyaha guud ee qaranka waxa uu si aad ah u daba socdaa isaga oo kaashanaya hay'adaha baarista iyo kuwa caalamka dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee lagu dhaqayo lacagaha laguna maalgelinayo argagixisada. Waxa uuna xafiiska si dhow isha ugu hayaa xisaabaadka ganacsiga iyo dhammaan tallaabooyinka la isku dayayo in lagu dhaqo lacagaha laguna maalgeliyo argagixisada. Waxaan bilownay tallaabooyin adag oo lagu beegsanayo dadka lagu tuhunsan yahay inay dhaqayaan lacagaha si ay u gacan siiyaan argagixisada. Waxaana sharciga hor keenaynaa qof kasta oo gacan siinaya argagixisada laguna tuhunsan yahay inuu gacan siin maaliyadeed u fidinayo argagixisada. Waxaana lagu fulin doonaa dhammaan ciqaabaha ku xusan xeerka ka hortagidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan digniin adag sidoo kale u dirayaa ganacsatada iyo qof kasta oo isku dayaya inuu gacan siiyo dadka lacagaha dhaqaya ama ku howlan maalgelinta argagixisada. Sida ay geesiyaasha ciidamadeena Soomaaliyeed ee qalabka sida iyo kacdoonka bulshadu u wadaan dagaalo nafurnimo ah oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah, waxaan halkan ku iclaaminayaa dagaal maaliyadeed oo ka dhan ah maalgelinta argagixisada iyo dadka gacanta kula jira dambiyada lacag dhaqidda. Waxaan kula diriri doonaa gudaha iyo dibadda meel walba ay joogaan, waxaana ka soo qaban doonaa meel kastoo ay ku dhuumanayaan ee caalamka ka mid ah, annagoo la kaashanayna hay'adaha caalamka inay gacan naga siiyaan sidii loo horkeeni lahaa sharciga. Waxaan sidoo kaleeto halkan digniin adag uga dirayaa dadka garsoorka u raadsanaya argagixisada jabtay ee guryaha shacabka Soomaaliyeed gubaya. Waxaan farayaa kana sugayaa hay'adaha baarista iyo sharci fulinta inay hor keenaan qof kasta oo lagu tuhunsan yahay inuu garsoor u doontay argagixisada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in aanay argagixisadu cadaalad iyo garsoor midna lahayn ee cabsigelin iyo handadaad isticmaalayaan. Sidaas darteed, waxaan ka digayaa in lala yeesho argagixisada nooc kasta oo calaaqo ah, taasoo keenaysa inuu qofka ku muteyso ciqaab adag. Ugu dambeyntii, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay aaminaan dowladda, ayna ku garab istaagaan dadaalada lagu wiiqayo argagixisada, loona hoggaansamo dhammaan shuruucda dalka. Wabillahi tawfiiq. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.